بسم الله الرحمن الرحيم وهبينما سبتيه أو أي أحد سوق ليسو صدح يتوانك بشا سبتمبر سنة كلا بكون لباتن يشان أو كوبيغان كوبي لباتنك بشا ربيع الأول سنة كون أفر بقول أفرتنية تضبا تاريخ الهجرية كسو هذا مركله يا برامجكي قبناها قضبضا آن إذي كوبهيننا وحا كمدا مصر oo ku jirta xusul duub ku aadan in la dhiso ciidamo carbeed oo difaaca qatarta dunida carabtu ay wajahayso tani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil muddo 24 saac gudahooda toddobaadkii hore weerar ay ku qaaday 5 dal oo kamid ah wadamada carabta Iran oo iyana shirarka ay iskugu imaanayaan madaxda dalalka islaamka si baan u cambaaraysay kuna tilmaamtay kuwa dhiirigelinaya Israa'iil Netanyahu oo caawa si dadban u muujiyay inuu ku guul daraystay qaarajinta hogaamiyaasha Xamaas oo dhawaan weerarka lagula beegsaday magaalada Dooxa ciidamada Suudaan oo shaaciyay inay ka hortageen weerar maleeshiyada RSF ay ku soo qaadeen magaalada Al Ubayd oo dhawaanahani dagaal ay ka aloosanaayeen wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinku haynaa mid ka mid ah senatarada Mareykanka oo nasiib darro ku tilmaamay in lacagta canshuur bixiyaasha Mareykanka Israa'iil ay u adeegsanayso inay ku gumaado kuna gaajaysiiso carruurta reer Gaza hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ciidamada dalkiisa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaal xilli xiisad ay ka aloosan tahay gacanka Kuuriya sheekada ugu dambeysay barnaamijka aridii kugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay wadanka Hindiya ayaa dacwad la yaab leh wuxuu ku soo oogay maamulka shirkadda Meta ee iska leh Facebook haddaba maxay tahay dacwadan sheeka la yaab leh ayaan idinku haynaa qaybta dambe ee barnaamijka dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka qubanaha siimoodi dahablaha ugu weyn geeska Afrika haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso saadaalinaysay Singapore iyo saf Bahrayn iyo Hindi noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyay waxaad ka helaysaa xarunta siimoodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika dahabyada uu iibinayo waxa kamid ah Bahrayn Singapore Hindi designs waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiqba waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubai iyo Hargeysa faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsApp-yada Hargeysa iyo Dubai ee aad ku aragto shaashada Al-Misbah Islamic Online waxaad ugu tageysaan barashada Quraanka iyo culumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba maadooyinka lagu barto waxa kamid ah xifdiga Quraanka Kariimka barashada akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga axaadiista iyo siirada rasuulka sallallahu alayhi wasallam barashada salaada iyo ducooyinka luqadda Carabiga iyo maadooyin kale dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay wixii faahfaahin oo inta dheer kala xiriir WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda xarunta caafimaadka ee Private Walk-in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhawaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk-in Clinic khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha dhiigkarka cudurrada wadnaha ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba xarunta Private Walk-in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda soo dhawaada mar kale daawadaya si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn hadda ku soo biir وأنا كم حسنتهين داوشة برنامجك. waxaynu ku bilaabaynaa Iran oo aad culus u jeedisay madaxda wadamada islaamka markay iskugu yimaadaan shirarka. Haddaba arrimahan waxa ka hadlay xogayaha golaha sare ee ammaanka ee qaranka ee dalka Iran Ali Larijani waxaana digniin adag oo u diray dawladaha islaamka isagoo ku dhaliilay waxa uu ku tilmaamay qodbadaha qurxoon ee ka soo baxa shirka ururka dalalka islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC iyadoo aan la qaadin wax tilaaba oo wax ku oola Ali Larijani waxa uu sheegay in shirarka noocaasi ay noqdeen kuwa u dhigma soo saaridda amarro cusub oo lagu fulinayo danaha Israa'iil maadaama gardaradeedu ay si joogto ah
ugu socoto shicibka Falastiiniyiinta. Larijani wuxuu yiri in la qabto shirar laga soo jeedinayo khudbado badan oo wax natiijo oo wax ku ool ah aan lahayn sida kuwa ka dhacaya shirarka golaha ammaanka. Waxay u dhigmaan in la dhiirigelinayo guumaysiga in uu sii wado dambiyadiisa. Wuxuu ku baaqay in la sameeyo qol hawlgal wadajir ah oo ay yeeshaan dowladaha islaamka si ay ula tacaalaan sida uu yiri waalida Israa'iil, isagoo xusay in tilaabadan oo kaliya ay tahay midda quwadaha taageeraya Israa'iil ay garwaaqsan karaan kuna qasbi doonaan in ay dib u hagaajiyaan jihadooda iyo weliba in markaasi marmarsiyahooda uu noqdaa mid meesha ka baxa, isla markaasna la helo dejinta nabadda adduunka iyo abaalmarinta Nobelka. isagoo hadalkiisa sii wata Cali Larijani waxa uu la hadlay dowladaha muslimiinta wuxuuna yiri maadaama aynan waxba u qaban muslimiinta gaajeysan iyo kuwa dulman ee Falastiin ugu yarana qaata go'aan hoose si aad uga fogaataan halaaga laydin wado. Shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha wadamada islaamka iyo carabta ayaa lagu wadaa in berri oo axada uu ka bilowdo magaalada Doha ee dalka Qatar. kulankaasi oo sii socon doona ilaa iyo Isniinta ayaa looga hadlaya cawaaqibka gardarrada Israa'iil ka dhanka Qatar iyo weliba isku dayga lagu beegsanayay hogaamiyaasha ururka Xamaas. Wahagaaga macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa ciidamada wadankiisa waxa uu ku wargeliyay inay u diyaar garoobaan dagaal, isla markaasna waxa uu sheegay in la soo bandhigi doono qorshayaal la xiriira hubka nuclearka iyo hubka caadiga, iyadoo markaana tani ay ku soo aadayso xilli Kuuriyada Koonfureed ay ku eedeynayso Kuuriyada Waqooyi inay taageero ka helayso Ruushka, isla markaasna ciidamo ay u dirtay dagaalka Ukraine. warbixin amurahan la xiriirta waxa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise. hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa sheegay in dalkiisu uu soo bandhigi doono siyaasad lagu horumarinayo hubka nuclearka iyo ciidamada caadiga ah inta lagu jiro kulanka soo socda ee xisbiga talada haya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. tan iyo kulankii natiijadu aysan ka soo bixin ee Kuuriyada Waqooyi ee la yeelatay Mareykanka sanadkii 2019, Kuuriyada Waqooyi waxay ku adkaysatay inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa soo warisay in Kim intii uu booqashada ku marayay xarunta cilmi baarista hubka ee toddobaadkan uu sheegay in Pyongyang ay hormarin doonto siyaasadda isku mar lagu wada dhisayo awoodda nuclearka iyo ciidamada caadiga ah. Kim ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la casriyeeyo ciidamada caadiga ah, balse ma sheegin taariikhda kulanka xisbiga uu dhici doono. dagaalka Ukraine ayaa dhiirigelin u noqday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo helay taageero muhiim ah oo ka timid Ruushka kadib markii uu u diray kumanaan askar Kuuriyada Waqooyi ah kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka Ruushka uu kula jiray Ukraine. Moscow iyo Pyongyang ayaa saxiixday heshiis iskaashi difaac sanadkii hore xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqday magaalada Pyongyang. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digtay taageerada sii kordhaysa ee Ruushku siinayo Kuuriyada Waqooyi iyo suurtagalnimada in la siiyo tiknoolajiyadda militariga xasaasiga ah ee Ruushka, taas oo beddelkeeda uu ciidamo ku taageerayo dagaalka Ruushka ee Ukraine. shirkii ugu dambeeyay ee xisbiga shaqaalaha ee Kuuriya ee dhacay Janaayo 2021, Kim waxa uu shaaca ka qaaday barnaamij militari oo ballaaran, isaga oo ballan qaaday horumarinta hubka casriga ah sida dayax-gacmeedyada dhinaca sirdoonka ciidamada iyo gantaalada ridada dheer ee shidaalka adag ku shaqeeya. falanqeeyaashu waxay filayaan in kulanka uu dhaco horaanta sanadka soo socda. Kim iyo Putin ayaa bishan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu ku marti qaaday dabaaldeg ciidan oo ballaaran oo ka dhacay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, kaas oo dhaliyay walaac weyn oo ka yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo ku eedeeyay inay qorsheynayaan shirqool ka dhan ah Mareykanka. Yaxya Ciise, HBN Online TV. waatahay Yaxya Ciise aad buu mahadsan yahay. markan balaynu eegno xagga dagaalka Suudaan, halkaasi oo warar cusub ay ka soo baxayaan. wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militarigu ay ka hortageen weerar kooxda RSF ay ku soo qaaday magaalada Al Udeyd. sarkaal ka tirsan militariga Suudaan ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in ciidamada difaaca dhulka gaar ahaan qaybta shanaad
ee ciidamada lugta maanta ay ka hortageen weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sarkaalkan ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidamadu ay bartilmaameysteen diyaaradahaasi oo isku dayay in ay soo weeraraan magaalada kadib markii lagaga hortagay nidaamka difaaca hawada iyo weliba nidaamka lagu qalqalgeliyo diyaaradaha droniska waxaana uu sheegay inay soo rideen diyaaradahaasi oo ka soo kici timay deegaanada waqooyiga galbeed ee gobolka Kordofanta waqooyi oo ay gacanta ku hayso kooxda RSF dhanka magaalada Al-Fashirna saacadihii la soo dhaafay ee maanta ayaa waxa la sheegayaa in maleeshiyaadka RSF inay madaafiic goosgoos ah ku soo ridayeen xaafado ka tirsan magaalada lama soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay weeraradaasi wahagaag waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyay ee Gaza Netanyahu oo caawa si dadan u muujiyay inuu ku guul daraystay qaarajinta hogaamiyaasha ururka Xamaas Masar oo marada u raxaysa in la dhiso ciidan Carabeed iyo waliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta Kamal American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay isla markaana casharrada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Mareykanka haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada American International High School waxa uu ku diyaariyay waxbarashada dugsiga sare waxa uu iskuulkan wada shaqayn leeyahay hay'adaha waxbarashada Mareykanka iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda tacliintii diinta iyo midaan tabaynaan helnee adoo timir beeran kara miyaa tiin qodax leh iyo cadaadda tallaalaysa carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay u kaalay macadka barashada diinta ee Marso macadka barashada quraanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara waxa lagu bartaa quraanka kariimka higaada carabiga tajwiidka iyo toosinta quraanka af Soomaaliga iyo ducooyinka iyadoo lagaga qabtirayo hab online ah faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqda soo dhawaada marka la daawadaya wari waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka Facebook-ka Twitter-ka iyo Telegram-ka warbixino qoraal warar faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka Gaza ayayna ku bilaabanay xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqeyn ba'an ayay Israa'iil ka wadaa bartamaha Mareykanka Gaza gaar ahaan deegaanka Rimal waxaana la sheegayaa in duqeyntan aysan ahayn mid kala sooc iyo kala joogsina meelaha duqeynta la beegsaday waxaa ka mid ah goob telefoonada ee lagu charge garayso halkaasi oo la sheegayo in inta badan dadku telefoonada ay keensadaan waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi dhaawac uu ka dhashay dhinaca kale sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalkan ay qaadan karto waa dagaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza muddo bilooyin ah warbixintan waxaa tibisay gordhaweyto hay'adda warbaahinta ee Israa'iil war dagaalkan la xiriira kumanayaal kun oo Israa'iiliin ah ayaa xilligan waxay ku banaan baxayaan magaalada Tel Aviv ee ugu weyn Israa'iil waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka in lagu joojiyo isla markaasna maxaabiista la isku dhaafsado xogayaha muraha dibadda ee waddanka Mareykanka Marco Rubio oo isna ka hadlay xaaladan ayaa waxa uu ku andacooday in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in dadka lagu haysto Mareykanka Gaza in hal mar la soo wada daayo wuxuuna yiri in meesha laga saaro qatarta Xamaas ayuu sidoo kale doonaya loona gudbo wajiga xiga wuxuu yiri wadamo badan ayaa aqoonsaday dowladda Falastiiniinta ay yeeshaan arintaasi waana ka dignay in aan la sameyn sidoo kale wuxuu yiri waxaan sheegaynaa oo kale in arintaasi aysan ku noqon mid dhibaato gelin karta Israa'iil isla Mareykanka inta ka bixin senatarka ka tirsan xisbiga senatarka madaxa bannaan ee ka tirsan aqalka sanadka waddanka Mareykanka Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay adeegsanayso lacagta ay bixiyaan cashuur bixiyaasha Mareykanka isla markaasna ay taasi noqotay mid ay ku dhibaataysayso carruurta dadka Mareykanka Gaza ku dhaqan waxaana uu sheegay in arintaasi ay tahay mid yaxyax iyo ceeb ah way
weerarkii dhawaan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa la sheegayaa dareen xoog leh inuu geliyay wadamada Carabta oo qaar ka mid ah falanqayaasha Carabta ay ku tilmaamayaan in hurdadii laga jafay haddaba dowladda waddanka Masar ayaa waxaa la sheegayaa inay marada u raxayso qorshe ku aadan in ciidamo la sameeyo sida ciidamo NATO oo kala aynu eegna war arrintan la xiriira oo warbaahintu ay qortay saacadihii la soo dhaafay dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay doonayso inay hesho taageerada dalalka Carabta si loo sameeyo ciidan Carbeed oo qaab ahaan ah sida gaashaanbuurta NATO si loo ilaaliyo dalalka Carabta ee warrada wajahaya sidaas waxaa qoray wargeyska akhbaar ee Lubnaan ka soo baxa oo soo xiganaya mas'uul aan magaciisa la carrabaabin oo ku sugan magaalada Qaahira warbixintu waxay xustay in soo jeedintan markii ugu horeysay la sameeyay qiyaastii 9 sano ka hor balse aysan horay u socon inkastoo warbixintu si toos ah ayna u sheegin goorta iyo qorshahan xilliga lagu dhaqaaqayo haddana waxa la leeyahay arrintani waxa ay imaanaysaa iyadoo Israa'iil weerar ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar halkaasi oo Netanyahu uu ku andacoonayay in uu doonayo inuu beegsado mas'uuliyiinta ururka Xamaas waxa la sheegayaa in Masar ay soo jeedisay in iyadu ay diyaar u tahay ku dhawaad 20,000 oo askari oo ciidankeeda ka mid ah in lagu daro ciidanka la dhisayo isla markaasna ay ka shaqeeyaan habkii markaasi ay u hawlgelin lahaayeen ciidankan waxaana ka mid ah sida loo adeegsanayo marka loo baahdo ciidankaasi loo dhiso qaab waafaqsan danaha shucuubta dalalka Carabta iyo ciidamadooda iyadoo la tixgelinayo isu dheelitirka siyaasadeed iyo kan goboleed ee dhismaha ciidankaasi hase ahaatee arrinta ku saabsan qaabka ciidankaasi ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah in lagu soo daro Morocco iyo Algeria iyadoo markaana wadaagga jugooyinka hoggaanku ay noqonayaan kuwa meerta ah Qaahira laakiin waxay doonaysaa baa leeyahay in iyadu ay qabato jagada hoggaanka koowaad tan labaadna la siiyo Sacuudiga halka jagada saddexaadna la siinayo mid ka mid ah dalalka Khaliijka sida uu sheegay mas'uulkaasi haddaba intayna ka bixin warkan la xiriira dagaalkii ama weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa goor dhaweyto Netanyahu ayaa hadlay aynu eegno warkaasi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si loo fasirtay inuu qiranayo inuusan ku guuleysan qaarajinta hogaamiyaasha ururka Xamaas ee lagu weeraray talaadadii magaalada Dooxa ayuu muujiyay waxaana markaasi uu sheegay waa sida hadalka uu dhigaya in hogaamiyaasha Xamaas ee ku nool Qatar ama ha noqoto meel kale aysan Israa'iil cafin doonin waxaana uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa hor istaagan waa sida hadalka uu dhigaya in qasa dagaalka la joojiyo isla markaasna la sii daayo maxaabiista wuxuu yiri waxay hor istaageen dhammaan isku dayada xabad joojinta si ay dagaalka ugu sii dheereeyaan danahooda weligiis ka takhalusidoodu waxay meesha ka saari lahayd caqabadaha ugu weyn ee hortaagan sii deynta dhammaan maxaabiista iyo dhammaadka dagaalka wuxuuna ku soo gabagabeeyay qoraal uu ku jiray qalad kaasi oo markaasi uu u muuqday in ugu talagalay in dadku ku jahwareeriyo laakiin waxa la leeyahay ereyga ah caqabad dilkoodu meesha wuxuu ka saari lahaa ayaa waxa loo fasirtay in uusan markaasi ku guuleysan in laga takhaluso hogaamiyaasha ururka Xamaas waa hagaag macluumaadkaas halkaas ayna kaga gudubnay haatan waxaan u leexanaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ahalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa dacwad wuxuu ku soo oogay shirkadda Meta ay iska leh Facebooka iyo waliba WhatsAppka iyo Instagramka laakiin sheekada qosol kale waxa weeye ninkani wuxuu sheegtay inuu ku magac yahay mulkiilaha shirkadaasi Mark Zuckerberg haddaba aynu eegna sheeko arrintan la xiriirta oo warbaahinta Hindiya iyo baraha bulshada qabsatay ninka hadda idin muuqda waa mulkiilaha shabakada Meta ee iska leh Facebooka waa Mark Zuckerberg laakiin ninkan nin ay isku magac yihiin ayaa Hindiya wuxuu leeyahay mar walba oo aan Facebook samaysto Facebook waa iga xirayaa buu yiri ninkani asaga laftigiisu qareen buu ahaan jiray laakiin waa qareen musalifay ama kacay imika waa baagamuudo qareenkani wuxuu leeyahay arrintan waxay saamaysay noloshayda kadibna wuxuu yiri 100 email ku dhawaad ayaan u diray buu yiri shirkadda
laakiin wuxuu yiri mar walba aan samaystay Facebooka oo xitaa aan xayeysiis ku xirtay oo lacag aan ka samayn lahaa ayaa waxa dhacday buu yiri in la iga xiray aad bay arrintaas i xanuujisay buu yiri gaar ahaan in la iga xanibo Facebooka iyo Instagramka tan iyo 2017 bogaga xayeysiiska ninkan ayaa la xanibay ilaa iyo 5 jeer iyadoo lagu eedeeyay in uu isku mitaalaya ama iska dhigayo ninka iska leh shabakadaasi laakiin uusan ahayn nin dhaba ninkan wuxuu leeyahay lacag gaaraysa $11,000 ayaa iga qasaartay buu yiri kadib markii la iga xanibay bogagii Facebooka kadib wuxuu yiri markii si toos arrintaasi laygu sameeyay waxa yaab lahayd buu yiri waxaan helay buu yiri fariin kaftan ah oo waxa laygu yiri buu yiri waxaan tirtirnay bogaaga sababtoo ah waxaad isku dayday inaad iska dhigto aasaha shabakada Facebook Mark Zuckerberg kadib xanibadaasi wuxuu sheegay garyaqaankaasi masulifay inuu go'aansaday inuu dacwad u gudbiyo shabakada Meta dacwadiisa ayuu wuxuu ku lifaaqay ilaa iyo emailada uu diraya tan iyo 2020 waxaan leeyahay waxay arrintan soo taagneen ilaa 2017 kadib buuq iyo xasarad dhacday iyo emailada isdhaafsaday ugu dambeyntii shirkadda Meta ayaa waxay aqoonsatay xaaladdan waxaan u ballan qaaday ninkaasi in xalkiisa ay qiimeynayso isla markaasna ay eegi doonto arrinta la yaab kale waxa ahayd ninkan fariintii loo soo qoray ugu dambeysay waxa lagu yiri waa in ognahay baa adduunka inay ku nool yihiin Mark Zuckerberg badan baa yiri laakiin inta badan anagu waxaan ilaalinaa in la iska dhigo dadka qaarkiis imika dacwada way socotaa ninkan wuxuu leeyahay ma ka harayo leeyahay shabakadan ilaa iyo inta lacagteeda la isoo fasaxayo layna ogolaanayo inaan isticmaalo shabakada Facebook wuxuu leeyahay ninkaas kuma gabaynana maxaa dhibaato u jira laakiin shakiga waxa keenay baa leeyahay ninkan hindiga ah ee magacaasi la baxay sababta magacaasi laguma yaqaan inta badan hadduu ninkani magacyo kala sheegan lahaa waxay ahaan lahayd baa yiri laakiin mushkiladdu waxay ka timid magaca reer galbeedka oo hadda ninkan uu sheeganayo dacwaddu wali waa taaganta waxa ku dambaysan waynu arki doonaa inta ayaan ku soo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii qubanaha waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka si aad ula socoto wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn hadda ku soo biir waa inuu barnaamijka xiga insha Allah inta ka horeysa nabaadiino ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka qaliijka Yurub iyo Mareykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho Somali Meat Company ku dooro hilib nadiif ah oo lagu qalay kawaan nadiif ah iyadoo la hubiyay badqabka caafimaadka xoolaha hada dalbo hilib geel lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka ku muuqda ku soo dhawow Safari Remit warkii ugu mudnaayo waliga aad maqashaan hadda ku waramaya ee kaalay u hesho Safari Remit haddii aad ku nooshahay dalka UK Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka ku jooga geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo waliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la'aan 3 jeer ugu horeysa lacag diristooda isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan waxaana ka xigta inaad booqatid www.safariremit.com waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo waqooyiga Amerika Safari Remit rugta lacag dirista ugu fudud baahi tiraha baahi loo qabay Safari Remit